inaan la qayb qaadan dibkiisaas oo kali ayaan cabir jiray maxkamadda waxa ka codsanayaa ayadoo mahadsan muwaadin Soomaaliyeed baan ahay qaran Soomaaliyeed qor uma qaadan qabiilna waligaa qor uma qaadan ha alxamdulillaah u dhahay sargaalka ceel la helaynaa uu leeyahay haddana waa sugi lahaa inaan maro wadadaas sargaalka ciidamada xoogga dalka ayaa sheegaya yacni wuxuu ku faanaa in lacalla hadduu xataa uu ku dhinto howlgal ama dagaal qawaarigta uu la galay inuu ay u tahay farxad isagoo waddankiisa difaacaya sargaalka intaas ku hadlaayo sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay alxamdulillah xitaa waan ogahay in ay qorsheynayaan weerar kale laakiin waxaa nasiib leh qofkii ku baxa gacanta khawaarijta sargaalka saas dhahaya macnihi haddii aad ogeed wuu dilay wuu baxsaday oo lasoo afjaray hadda indhaha laamaha amniga xitaa waxa ay qabanayaan cayaanka argagixiso ee ku dhex jira baraha bulshada maxamed khaliif cabdiraxmaan qaaqlayaasha dhanka baraha ay bulshada ku xiriirto u jooga khawaarijta ayuu ka mid ahaa waxa uu bartiisa facebooka ku faafin jiray dacaayadaha argagixisada ay u adeegsato marin habaabinta dhallinyarada ay xaabada ka dhigtaan iyo fikradahooda gurcan isagoo handadaad iyo cagajuglan u diri jiray saraakiisha ciidanka qalabka sida shaqaalaha dowladda iyo dadka taageersan nidaamka dowliga wuxuu leeyahay xawaadle meesha ka carar jicibo wixii kugu dhacay waad ogtihiine qosoluu raaciyey gabadhii waxay ugu jawaabtay jicibow waxaa igu dhacay maxaa igu dhacay khawaarijow weligaa ayaan ku xasuuqi jiray oona kugu ciyaari jiray intaas markay isdhaafsadeen wuxuu u sheergareeyey sawiro oo argagixisada ay duubeen markay meelaha weeraraan macnaheeda waxay kuu caddaynaya marka in aysan khuseynin keliya atmis inaysan quseynin oo muxuu ahaa ciidamada dowladda dagaalka ku jira naftarkeeda uu dadka ku hanjabayay asaa raadsanaya macnaha waxa layaab kale waxa waaya qofka asaa raadsanaya fariinta asaa u diraya asaa la hadlaya marka koowaadba iyadoon lala hadlin waxaa kaloo jira nin ugu qoran tahay injineer Fahad Cali Xasan fariin u diray 19kii Oktoobar 5:37 markay ahayd wuxuu leeyahay run haddaad sheegaysa ku laabta meelihii aad ka soo cararteen oo idin muuqda ruulingood galacad budbud ceel dheer masagawaay iyo caws weyne meelahaas dagaalada ka dhaceen amisoomna ma joogin ciidanka dowladda joogin saa darteeda been uu ka sheegay inuu atmis iyo fikir uu cabiraay waa khawaarij ka tirsan al-shabaab fikiradana ku faafiya telegram uu leeyahay wuxuu ku faafiyaa abdeed kastoo ka soo baxo dadka la dilaayo dadka la gowracaayo fariimaha ay soo dirayaan kooxda khawaarijta ayuu faafiyaa dadku u diraa sidoo kalena dadku ka handadaa muxuu ahaa aaladda facebooka 4/11/2023 ayuu soo galay gacanta hay-adda NISA xilli ay howlgal gaar ah ka fulinayeen degmada Hodan ee gobolka Banaadir xadig la abshira oo ka mid ah dadkii uu sida tooska u beegsaday ciwaanadooda ayaa fadhigan looga dhagaystay wixii dhex maray isaga iyo eedeysane maxamed meesid waxaa isoo dhacay abaaro 1:08 meesid hanjabaada qof aanan isgaranayn sawirka sheekh dirna uu saaran yahay luqadda afka soomaaligana ku qoran oo laygu hanjabaayo dalkan amison aa lacag ku qaadata ha ka barbar dagaalamin haddii aad naftaada jeceshay ku qoran tahay maseedkii markaan akhriyey waxaan su'aalo maxaa tahay wuxuu ugu yiri ninka la yiraa murtid aan digniin sii haayaa tahay digniintayda qaado gaalada aad ka barbar dagaalamaysana ka harar qoraal intaas ku dhaafsanaynaa ma aqaano sheekh dirra sawirkiisa u saaran axmed cumarna magaciisa ugu qoran tahay natiijo baariseed la xiriirta kiiska eedeysane maxamed khaliif cabdiraxmaan ayaa dambi baari ka tirsan NISA ku soo bandhigay maxkamadda maxamuud saciid axmed ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ka codsaday in lagu ciqaabo qodobada sharciga ah ee lagu soo eedeeyey sida hadda baaraha kiiskaba uu sheegay laba akoon inuu ka isticmaalo akoon magaciisa sida saxda ugu qoran oo ah maxamed khaliif iyo akoon kale oo uu ka handadi jiray sidoo kalena uu ka faafin jiray afkaarta kooxda argagixisada ah oo ay ugu qoran tahay axmed cumar xataa axmed oo dhammaystiran maaha axmed cumar aa ugu qoran sawir kale oo sheekh dir ladhahana uu u saaran yahay sida hadda loo ansixiyey xeerka la dagaalanka argagixisada oo aan ognahay in aad la iskugu dabagalo oo
يعني أيضاً سهلين إن كواحد عن خوارج تلاقي بومبونيو أما فكره ده تلاقي شيء أقوى سدى سلم ده تلاقي هلاي آلة ده واستعماله أما تلفن كيسة عضيمة لما يسترن أو مركوا أيسقى إن يلاقى صواف جري آلة ذي آت كوا استعمال جري سدى تلاقي جرامك ساسو أي تهينا وأحمد عمر محمد خليف وقرنا مجا أحمد عمر وكم إذا حبناها وهم مهم سن كدنا لعيا الدولة الفدرالية يا صاحب هذا بيش عالم كيقول جرها والجلدة صواف جرك خوارجته سدى صدرت هاد مدن قدوم يجرس ريال محكمة شرفت له وحنا قعد سنة يا إذا السنة هكن محمد خليف عبد الرحمن عمر وانقصوا إذا سدى وقصوا إذا نقضب بذا حركة الدجالن كارج حسدا محكمة شرفت له وحنا قعد سنة إن أي حكم وافق سن قضب بذا انقصوا إذا إن كسر صارته محكمة شرفت له وما سنت قرآن که ادای سناها یادن کیس کود داده، این ارکتیده موکر کیس ایسان لحیرین حکتر نبا، استگانو عطضاین لصیو حریت دیسه. سر ادارت ارکتیده این لعبرو قطب به حق شینه، اینو ارکتیس عبرو، اینو فکر داسه و امسینه هدای سکسور چهدن، قرن نمدا یدول نمدا هدای سکسور چهدن، فکر اهان و عبرو کرا سی سلامه، قطب که تو بری سیدات دستور کمیلگار که. قفكو سين ملح بنان أصينا يا ركتيديسا سي سليم إنه صبر نكرة سيدا كلا حركة حقوق أذنها أصاب حي كن سال بقول أفرتني سدادي تولد هنا أي كاب من نقطتي كن سال بقول لحدني سد حدي أي صحيح لي يونيفرسال ديكلاريشن أصينا قلب بدي سي قفكا بلا أذن كا إنه أفكارتي عبير كرة أي شيء يعني هذه سن لتكو أهل مركزي تدخله يو دور النمذة هذه سن لتكو أهل ساس درت من قدو من كر صاره أنا أقوله بكي جا وده دجا هاي جنان لتكا محكمة شرع وحكاية السنة أنا إن حرية دي سدب له عليو لجونا وعيو هذا أي حفيز كحرالة قدام القلب كسيد أي وتشيدين أي كحسن حركة لذلك أرجع سمع محكمة رومي صنت وحن عبيد شري كلية متقعنا عيدا ك متقعنا أشنا بجاه الصومالي شو إنه اللي بعته وكوهيو كلية إن أنا لقي قريب قاضن ديب كيساس وكلية يعني عبيد شري محكمة ده وحن كعصنا يا عيدا محسن مواد الصومالية بعنا هاي قرن صومالية نقرأ وما قاضن قبيل نقول يقرأ وما قاضن إن متقعنا هذه حرية جديدة إن يسوع عليه وقدم بين قدومية محكمة الدرجة الكواد عيدا ماذا قلب كسيدا قاشان لسر حسن على نور شوته أي سوحري فردقان عبد الرحمن قعان أربهين تغرنكا مقدشو.